kulanti wanaagsan. Daraasad cusub oo ay dhowaan sameeyeen baarayaal ka socda jaamacadda Minsu ee dalka Shiinaha ayaa lagu ogaaday cabitaanada sharaabada ka samaysan ee soolaha sida Coca-Cola iyo Pepsi iyo kuwa la midka ah ay saameyn caafimaad darro ay u leeyihiin labka ama ragga. Daraasaddan ayaa lagu qeexay ama lagu tilmaamay in cabitaanadaasi ay kordhiyaan xaddiga xubinta taranka ee ragga gaar ahaan xiniinyaha. Tani waxay saameyn ku yeelataa in la soo saaro xaddi fara badan oo hormoonka loo yaqaano testosterone kaas oo qaabilsan labka ama ragga taranka. Taasina waxay saameyn ku yeelataa in la soo saaro xaddi wax ku ool ah ama bacrimin kara waxa loo yaqaano spermska taas oo markaa keenta in hoos u dhacdo taranka raggu. Sidoo kale daraasad tan ka horreysay ayaa waxaa lagu iftiimiyey in taranka caalamku ama dunidu hoos u dhacayo. Waa mid ka mid ah sababaha loo sababeyn karo ama loo aaneyn karo in ay saameyn ku yeeshaan taranka caalamka oo markaa laga warqabo sida daraasado hore lagu xusay inuu sii yaraado. Waxa kale oo daraasaddan ka horreysay lagu xusay in ay saameyn ku yeeshaan cabitaanada soodhaha leh maadaama ku jirta maadada loo yaqaano carbonic acid waxa loo yaqaano taranka. Tani kala dambe oo ku maasan daawashadiina nabadgelyo.